iga sheekay iga sheekay odaygii odaygii sadiq ahaa maalintii dhaweyta yaa odaygii sadiq ku ahaa halkaa qaba halkaa qaba cadceed waxaa ase sidhaaya oo imika godkeeda bay gelaysa mwa caadi buu taagan yahay bahalkan istaago aduu bal sadigaa nooga sheekee iyo arrinkii dhacay dhacdadii maalintii dhaweyta dhacday bal nooga sheekee si fiican baad muuqataay gaaxnu soo dhowow bal soo dhowow halkan sidaagtiisa kaale waxaad nooga warantaa dhacdada maalintaa dhaweydeeda ku dhacday gabaldhaca cadceed yahay godka wareeraysa goy flimiyata ya cadceed